danyar daryeel service waxay ugu bishaareenaysaa dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool dalkii dibadiisa inuu u heeso fursado qaali ah ama maxay tahay fursada waxa ay u fududeynaysaa cid alle iyo cidii u baahan inay dalka Jarmalka ka hesho baaritaan caafimaad oo casri ah waa hubaal in dalka Jarmalku uu yahay kan ugu sarreeya xagga caafimaadka dunida ee bal ino sharax dhaqaatiirta iyo cudurrada ay daweynayaan dhaqaatiirtu waa dhaqaatiir khibrad u leh daweynta cudurrada guud sida cudurrada caruurta neerfaha kelyaha lafaha iyo haweenka ay ka mid tahay ilma raadinta ilaah baa bixiya daryeelna waa mahuraane iyo cudurro kale rugta danyar daryeel service waxay ku fududeynaysaa haddii aad ku timaado safar dhulka ah ama cirka ah ama badda ah inay diyaar kuugu tahay goobaha aad ka soo degaysaan isla markaana waxay idiin diyaarisay weliba hooygii aad degi lahaydeen iyadoo halkaana ay diyaar kuugu yihiin turjubaano afka Jarmalka si wanaagsan u yaqaana muddana la soo shaqeeya dhakhaatiirta arrimaha caafimaadka ha ka tegin inuu halkaasi diyaar ku yahay idinkuguna soo dhoweynayo maamulaha danyar daryeel service mudane Ibraahim Cali Xasan ee hamuugaan la xiriira cudurkaagana ku sheeg afkaaga hooyo adoo haysta turjubaano khibrad u leh howlaha caafimaadka